bankiga caalamiga ee Premier Bank ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabeeyay barnaamijka tartanka adeegga bulshada oo ay ku tartamayeen ardayda jaamacadaha dalka kaas oo bisha Ramadaan si xiriir ah uga socday qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Munaasabada xiritaanka barnaamijka tartanka adeegga bulshada ayaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay jaamacadda Badar ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, gudoomiyaha bankiga Premier Bank, gudoomiyaha jaamacadda Badar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxa uu goorintii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Badar Professor Mubarak R oo ah isagu curiyaha barnaamijka, waxaana uu ka sheekeeyay muhiimadda barnaamijka tartanka adeegga bulshada. Waxaa ka mid ah waxaa lagu tartamay wadooyinka Hargeysa qaar ka mid ah oo godad la'a ama googo'na in runtii dhalinyartaasi ay hagaajiyeen. Waxaa lay ku tartameen waxaa ka mid ah ilaa 100 geed wax ka badan inay ku beereen magaalada Hargeysa meelaha muhiimka. Waxaa ka mid ah runtii wacyigelin ballaaran in lagu sameeyey oo bulshada looga sameeyey xanuunkan maanta jira COVID-19. Waxyaalahaasna wuxuu ahaa adeegyadii ay ku tartameen ardayda jaamacaduhu. 16 gruub ayaa runtii tartanka ka qayb galay. 16 gruub 8 baa ka soo baxay, 8-dii baa sii tartamay, 4 baa ka soo baxay, 4-tii baa tartamay. Tartamihii koowaad ee ku guuleystay barnaamijkaasi ayaa maanta inala joogaa oo maanta la siinaya jaaisadii iyo abaalgudkii uu mutaystay. Run ahaantii dhalinyartaa tartamay dhammaantood way dadaaleen, dhammaantood wax qiimo badan bay qabteen, dhammaantood halkan hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa. Waxaa la ay ku tartamayeen run ahaantii si qiiro leh oo waddan jacaylu ku jiro oo wadaneed ku jira ay u qabanayeen. Xiise badanna runtii way u hayeen. Bulshooyinka ay wax u qabteen ay taageerna run ahaantii waxay noqotay wax aad u muhiim ah oo dadkaasi aad ay ugu farxaan. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bankiga caalamiga ee Premier Bank Nuradil Cilmi oo isagu barnaamijkaasi maalgeliyey. Sidoo kale jecelahay inaan iyagana aan hambalyaga gaara gaadhsiiyo si gaara ugu horeyn horta Professor Mubarak Ibrahim R oo fikirka iyo hirgelinta barnaamijkan ba lahaa runtii. Waxaa sidoo kale iyagana aan u mahadnaqaya baahda saxaafadda oo iyaga laftarkoodu baahinta iyo in barnaamijkan uu gaaro bulshada Soomaaliland qayb lixaadla ka qaatay. Waxaan u hambalyeynayaa guuleystayaashiisi guud tartanka maaragtay ku guuleystay, si gaara guuleystayaasha kaalinta koowaad galay iyo si guudba dhammaanka qayb qaatayaashii barnaamijka. Waan odhan karo dhammaantood way guuleysteen maadaama ay koox kasta oo tartamaysay ay ku tartameen wax bulshada anfacaya oo baahiyaadkooda wax maaragtay ka taraya oo bulshada inta nugul waxqabad toosa gaadhsiinaya. Dhammaantood way guuleysteen. Kooxda ugu fikirka fiicneednayagana si gaaraan u hambalyeynaya. Haddaan barnaamijka soo laabto, barnaamijkani horta waa barnaamij sanadlaha weeye. Hadda sanadkii saddexaad baan si xidhiidh u samaynaynaa. Sanadkan uu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore. Ujeeddada guud ee barnaamijkan aanu ka leenahay waxa weeye bankigu uu u maalgeliyaa in lagu horumariyo halabuurka dhalinyarada, isla markaana lagu cariyo curintooda si markaa ula imaadaan afkaar, afkaartaasoo noqoto afkaar ganacsi oo markaa iyaga ay ku abuurayaan ganacsi oo ay kaga maarmayaan shaqaalaysiinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey muhiimadda tartanka adeegga bulshada, waxaana uu ka wasaarad ahaan si ballaaran u bogaadiyey bankiga caalamiga ee Premier Bank. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan. Marka laga eego dhinaca ardayda kala duwan ee barata habka loo daryeelo bulshada inta nugul, wuxuu ku soo jeediyey runtii sidii ay bulshada ay adeeg ugu qaban lahaayeen, sidii ay u caawin lahaayeen, sidii ay u taakulin lahaayeen, fursadaha ay hayaan runtii ay uga faa'iideysan lahaayeen sidii dadkaasi markaa ay uga faa'iideysan lahaayeen. Arrinta labaad waxa iyadana muhiima in loo mahadnaqo banka Premier Bank oo runtii aysan ahayn sanadkan markii u horreysay ee uu ardayda intooda la timaada hal abuurka noocu doona ha noqdee inuu maalgelin iyo adduunka uu leeyahay banku inuu ku maalgeliyo runtii diyaar u ah isla markaana had iyo jeer ku howlan ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ummad ahaanba runtii waa u mahad celinaynaa. Doorka ay leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay waa door runtii muhiima. Banka Premier Bankna runtii wuxuu kaga jiraa runtii kaalin weyn ayaa uu kaga jiraa.
وزير وزارة هرمريتا مالكشيغا سومالي لان وهالكاسي كادلي ياسي بلانان غومهاد علي بانكيغا عالميغاي بريمير بانك يسودو كلي ارديدي كا قيب قادتاي انتيو برنامج كاسي سعودي وعلى سلام شرف وين بي تاهي ان مانتنا قيب كاميد نوقدو اما قيب كا هادو خريتانكا برنامجك انو ايان دويت هلكان دحفوركيسا كودا جوغني ان وخا كلون ادي اد ان او امانيا runtii dhalinyarta kala duwan ee ardayda jaamacadaha ee runtii dareentay in bulshada nuguulin wax la taro ku tartantay kuwa guuleystay kuwa aan guuleysan ba dhamaantood waxaan leeyahay waa wada guuleysateen guushuna waxay ahayd meel qura oo waxay ahayd in dadka tabaaleysan ay noogu jilaysan in wax la tari karo inaan awoodahayna inagu jiray inaan wada tashaabin karno taas ahayd muxuu ujeedada programku tiina walow da gaaray gabagabadii waxa aan marayna kala duwan la gudoonsiiyay dhalinyaradii ku guuleysatay barnaamijkaasi iyo sidoo kale masuuliyiinta kala duwanaa ee sida weyn uga qayb qaatay intii uu barnaamijkaasi socday xariirka saar telefishinka madaxa banaana Star TV Hargeysa.